السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دعوة يال كسر دعوة برنامجك بندقة آمنة ومركي يقوه الرئيس المدلة وصل نظرة صون لقضايا كنا صون لقضايا أما بلغسي دين دون هدو بيحكا دنبايا تريفيشنكا كالسن برنامجك بندقة آمنة وبدنا بأنو كغهد اللقاء الرمح بلشدة سياسة لقالها إيا دمان بوح الله إيا وحي دكا صوماليا إيا دلك بدنوة وحانو قلبتا كغهد لنا قول درد أولمبيكا maxaa gondaha inoo suray qodob la yiraahdo oo ah ciyaaraha olombikada oo aan sanadadii ugu dambeysay ka soo bilow 2008 ilaa iyo sanadkan aanu ku jirnay 2016 aanu ka qayb galnay wixii guuldarraha ee inaga gaaray iyo sababihii ay inagu dhaceen maaha guuldarradu inay wax xun tahay ama aan la guuldareysan karin dalal badan oo waliba dagaal ka dhicin ayaa guuldarro la soo darastaa laakiin waxa ay tahay inaan muqaabaa dhigno aanu dib isugu noqono sanad walba sidaanu waxuga bedeli lahayn guuldarrooyinka iminka aanu maaragtay soo aragnay oo uu sanadkani ugu dambeeyo. Barnaamijka waxaanu ku eegi doonaa dulmar amaba dib u fiirin doonaa taariikhdii olombikada Soomaaliya iyo weliba waddankeena Soomaaliya oo aad iyo aad ugu wanaagsanaa ciyaaraha fudud. Ciyaaraha fudud ee ciyaarta kubadda kolayga ayay ahayd ciyaaraha aanu waddanka dalalka iyo tartamada caalamiga ah markaan ka qayb galnay aan guulo fara badan ka soo hoyn jirnay. Macnaheedu ma aha in cid aan eed lahayn eed la saarayo, laakiin wax walba oo la sameeyo waxay u baahan tahay xisaabtan accountability. Wax kasta oo kaa qaldama waxaa u baahan tahay maxay u dhaceen ma dhahaysid, laakiin si aanay kuugu soo noqon iyo mas-uuliyaddeeda iska leh. Waxaanu barnaamijka ku eegi doonaa horta ciyaartooyda ayaa soo xulaa, see loo soo xulaa, halkee laga soo xulaa, ma degmo quraha laga soo xulaa, ma garab taabasha, mase dad la tartansiyeeyey sida caalamku ku socdo tartanno fara badan marka inta waddanka ka kooban yahay markay dhacaan ayaa la soo xulaa. Waan ogahay oo waddankii oo dhan waxaa laga yaabaa dowladda federaalka uma wada taliso ama maamulkeedu ma wada gaaro, way tahay dowlad federaala wayna tahay inay u taliso, hase ahaatee dhul ku filan in la helo ciyaartooy sharafteenna ilaaliya oo qaranka matala calankana kor u qaada ayaa dowladdu ka talisaa. Maamul goboleedyo ayaa dowladdu hoos yimaada. Waxaasoo dhan ayaanu eegi doonaa. Waxaanu eegi doonaa horta ma nalooga daray, mase burburka unbaa waanu burburnay unbaan eedsanayna, mase waana la sii taqaantiqiyey oo waa nalooga sii daray. Waxaa badanaa ciyaartooydu ka cawdaan markay tartanka soo maraan iyo markintaanay soo marin ka horba jabacdu waxa ay tahay in la dayaco oo aan laga warhayne. Taasina sidee bay ku timid? Guddiga olombikadu horta budget ma leeyahay, qarash loogu talagalay inuu ku shaqeeyo ma leeyahay. Wixii aan xogogaal u nahay iyo wixii aanu heli karnaa ayaan barnaamijka ku daawan doonaa. Ugu horreyn martideyda ama la yiraahdo star guestiga martida oo xidigaha ah oo ila fadhiya studioha waxa weeyaan Cabdiraxmaan Daacad oo nin wariyaha aad wada garanaysaana, iyo Cabdiqaadir Sigad oo isagana wariya Soomaaliyeeda. Labadooda waxay ogaal waxay u yihiin ciyaaraha, arrimaha bulshada iyo dhammaanba guud ahaanba dalka iyo dibaddaba Soomaalida ku nool xaaladaha ay ku sugan yihiin. Aniga magacayga waa Aamina Mas-uul, lacal intiina aanay garanaynin. Waxaa kale oo iyagana barnaamijka nagala qayb qaadan doona haddii eeda yiraahdo Khadiija Aalan Daahir oo ah gabadha hogaaminaysa tiimkeena ama kooxda ka qayb gashay tartanka olombikada ee Rio sanadkan 2016 oo iyadoo weli magaalada Brazil magaalada Rio ee dalka Brazil ku sugan. Khadiija iyadana insha Allah qadka kaga qayb qaadan doontaa. Waxaa isagana ka qayb qaadan doona Idris Alteso oo ah weriye madax bannaan oo arrimaha isboortiga caalamiga ah iyo kuwa isboortiga gudahaba u dhuun duleela badanaana ka faallooda. Barnaamijkii wuu inoo bilaabanaya. Marka hore Cabdiraxmaan iyo Cabdiqaadir soo dhawaada. Aamin aad aad umahadsan tahay runtii barnaamijkaada quruxda badan la nagu casuuntay isagoo in muddaha hawada ka maqnaa sidaa sheegtay oo hadda dib usoo laabtay. Runtii arintan waa arinta hadalhaynta ugu badan tahay maalmahan Soomaalida isla dhex marayaan, waana wax fiican in laga hadlo oo la taabto wixii jira oo xaqiiqda ah. Intaan barnaamijka ku guda jirnana waan ka haqabdiri doonaa wixii markaas ogaanteena. Hay Cabdiqaadir, adigana laba kelmadood. Waa mahadsan tahay Aamino. Horta aad baan ugu faraxsanahay soo laabashadii labada sano kadib inaan noqono martida ugu horeysa barnaamijka. Aad baan kaaga mahad celinaynaa. Barnaamijkan uu yahay barnaamij aad u xiiso badan oo ay tahay maanta in laga hadlo. Insha Allah waana falanqayn doonaa intaa wada joogno waxaan leenahay. Laabasho waan. Inta barnaamijka aynu ku jirno maadaama uu toos yahay barnaamijku,
waxaanu ku dadaali doonaa inaanu dib isu xusuusino una idin tusino muuqaaladii guulihii caalamiga ahaa ee aanu garoonada kasoo caalamka aanu kasoo qaadnay, khaasatan guushii 1989kii uu soo hayay halyaygeennii cabdi bire cabdi oo orodka 1500 orday haddii eebba yidhaahdo. Waxaa kale aan iyadana xusi doonaa taariikhdii ama dib u eegi doonaa cabdimanuur waasuge oo isagu ahaa haleey soomaaliyeed oo bilado badan oo dahab ah usoo qaaday dalkeena soomaaliya xilligii dowladdii hore ay jirtay. Waasuge waxa uu caan ku ahaa boodada dheer iyo tan gaaban, waxaanu kaga giriiriyey dalal badan oo qaaradda afrika iyo caalamka kaleetaba ah. waxaan iyadana si murugo iyo xanuun ku dheehan yahay u xusi doonaa haddii eebba yidhaahdo saamiya oo ahayd gabar soomaaliyeed oo ka qayb gashay tartankii beijing shiinaha lagu qabtay 2008 kadibna iyadu dhimatay oo geeriyootay iyadoo isku dayaysa in barxumo nololeed ee haysa ay ka cararto kuna geeriyootay badda u dhexaysa liibiya iyo talyaaniga. haddii eebba yidhaahdo waxa oo dhan ayaanu barnaamijka kusoo koobi doonaa, balse marka ugu horeysa cabduqaadir, maxaad kula tahay qaabse ay hadda kula tahay? Horta waa noo sheegi doonaa gabadhi, baa noo sheegi doonta Khadiijo, laakiin se ay kula tahay in lagu soo xulo ciyaartooda? Aniga mahadsan tahay. Horta marka hore waxaa nasiib darro ah in aan orod kaliya uga qayb galno. Tan xigta, aniga waxay ila tahay sidii ku habboonayd inaan loo soo xulin oo ay tahay arrintani ka qaybgal ay tahay magaca iyo madaxa geeya aysan ahayn. anigu madahayo maxamed kuma habooneyn inuu tago tartankaas, laakiin waxaan aaminsanahay dad uga habboonaa ama kaga haybad iyo orod wanaagsanaa inay jireen aysan xiriirkuna isku mashquulin inay soo xulaan dad maanta meeshaas meel ka fiican calanka geeyn lahaa. saas aanigu aaminsanaha. marka waxaad qabtaa midda kale, saa hadalka ku bilowday, maxaa orodka keliya nagu xiray? maadaama aan meelo kale ku fiicannahay ay jiraan dowladoo kaleeto, waasuga aan ognahay heerka uu ka gaaray iyo meesha uu gaarsiiyey calanka soomaaliyeed iyo magaca soomaaliyeed. sidoo kaleeto waxaa jirta kubadda miiska oo kaleeto waan aada ugu fiicannahay. waxaa kaloo jiro ayadana oo ay tahay inaan ka qayb galno dabaasha oo kaleeto, maadaama aan leenahay xeeb aad u weyn. xeebaha afrika marka lasoo hadal qaadayo ay tahay number one, oo aan isleeyahay weliba kaalin labaad iyo saddexaad maana number one aan geli lahayn hadaan dabaasha ka qayb galno. dabaashaasa waad haysataa cabdiraxmaan, aniga inta aad rabtana raacsan kara. cabdiraxmaano, ciyaarihii hadda olombikada dadkoo dhan waxaa ka yaabiyay ninkii u tartamayay etoobiya. etoobiya waa garanaynaa dal bad leh ma aha, sababta ku kalifta wadan kasta oo bad leh inay isku taagtaagto isku rugrugto wadankeenu ka mid yahay waxaa waaye bad aynan qabin. ninkii marka sidaas ahaa ninkaas horta waxba ka sheegi maayo maskiinka kooda wadankiisu tartamay, laakiin xataa jir ahaan markaad fiiriso aan jirkiisu u diyaarsanayn ba sports iyo inuu tartan galo, wadankiisuna bad lahayn oo isku dayo dabaal. markaas kaalinta saddexaad soo galada leh kaalin saddexaad soo magala muddo ugu dambeysa soo gala maxaa yeel saddex qof basa ku jirtay ayaa markada ka jirtay. marka cabdiraxmaano, ma kula tahay annagoo dalka ugu xeebta dheer wadanka qaarada afrika annagoo leh xeebta labaad xeebta ugu dheer qaarada afrika inaan hadala dabaashay ka qayb galo? horta orodkan fagaxda waxaa nagu xiran. runtii amin aada u mahadsan tahay. runtii waxyaabaha aad ka hadashay runtii wax lala yaabay noqotay ninkan etoobiya ee dabaasha dadkii markay arkeen beesha caalamka oo dhan indhihii waxay qabteen nin markaasi macnaha aan fid u ahayn inuu dabaasha kasoo qayb galo oo haddana dabaal ku tartamayo. laakiin markaad dhanka kale ka fiiriso etoobiya oo kale ayaga waxay u tahay guul maadaama aysan bad haysanin hamigoodana u yahay inay dabaasha kaga qayb qaataan. anaga soomaali ahaan runtii horta sportiga ama dabaasha anaga waxaan leenahay meel laisku yirahda tuulo sports aniga aqaana waa stadium muqdisho, meesha loogu talagalay in dabaasha lagu sameeyo. sidaan ognahay meeshan hadda waxaa haysta ciidamo sheeya haysta u joogaan markaasi nabad ilaalin, hase ahaatee xiriirka waxay samayn karaan meel kale ayay u dhisi karaan ama meeshan ayay ka bixin karaan ciidamada haysta si loo helo dad kaga qayb galo dabaasha. dabaasha kaliya kumasi eka soomaaliya waxaa laga heli karaa falaaraha waxay iskaga ciyaaraan xaafadaha falaajuurka, hadday kaga qayb galaan waxyaabo badan guulal ayay kasoo gaari karaan. runtii yarka horta maxamed iyo maryam weerto way dadaaleen aada u maasan yihiin ayaga wax dhaliil ah runtii aniga mu uhaayo waxaan dhihi karaa waa dad geesi garab waayey ayaan dhihi karaa, laakiin xiriirka
ciyaaraha fudud ee soomaaliya waxyaabo badan ayaa ka qaldan. Waxaanu dhigi karnaa ciyaaraha olombikada waxaan ognahay mar walbaba afar sano kahor ayaa lasii ogaa meesha lagu qabanayo. Hadda waxaan ognahay ciyaaraha olombikada soo socota waxaa lagu qabanayaa Tokyo, Jabaan lagu qabanayaa. Waxaa loo baahanyahay inaad usii diyaar garowdid ciyaaraha Jabaan lagu qabanayo. Haddana Soomaaliya waxaan caado ku leenahay ciyaartooyda ka qayb gasha olombikada markaas ayaa ugu dambeyso lama arko. Ciyaaryahanka xataa taas waxay u keeni kartaa in khibrad la-aan meeshaas uu kala kulmo, maadaama ciyaaryahanka markuu tartan ku qayb galo uu arko waxa ka jira meesha caalamka. Waxay u noqon kartaa khibrad markuu soo laabto waxaa dhici kara inuu dadaalkiisa uu sii badiyo. Marka wax badan ayaa runtii dhihi karaa xiriirka olombikada u baahan yihiin. Aan rabnaa inaan ayaga laftirkooda aan talo ugu dambeyn siino hadduu ilaahay raadi inta barnaamijka kuda jirno insha allah. Waxaa isku dayaynaa taleefoonada haddaan heli karno in uu markaasi farsamayaqaankeena sare ee stuudiyaha fadhiya uu isku dayo telefoonada inuu noo waco oo markaa qofkii telefoonka ku jira Khadiija ama maxay ahayd toona Idris Altoso wariye madax banaana labadaba inaanu la hadalno uu nagu wargelin doonaa haddii alla yiraahdo. Hase ahaatee bal haddaan halkaas ka sii anba qaadno midda kale annaga sideenaba cayaara marka oradada noqoto taariikh waan leenahay ku oradka fagaxda ah kuma fiicnay, badanaa oradka dhaadheera ku fiicnay. Kuna shan boqol ay ahayd wixii cabdibilaa cabdisideed boqol ka bilaaw ilaa sideed boqol ilaa wixii ka koreeya oradkan fagaxda ah iyada horta eedeedu leeyahay. Ta kale waa runtaasaad sheegta waayo oo aniguba ma qabo in wiilashaiyo gabdhaha nooga qayb galaayo olombikada eeda la saaro, maxaa yeele wiilashaiyo gabdhaha ayaga waxa waaye muwaadinka ka qayb galaayo waaye. Haddii aan tababar fiican la siinin, daryeel fiican la siinin oo la dayaco, meeshii la rabay ma kasoo baxayaan? Qarankii sida ay rabeen inay u matalaanna ma u matalayaan? Maanta ayagaaba niyajab iyo maxay tahay waxbaba runtii naga badan. Laakiin haddaan meel kale ka fikirno xiriirka maxaytaan guddiga olombikada ee Soomaaliya, dowladda federaalka ah koleyba wasaaradda sportiga uu hoos yimaada, inkastoo waa madax bannaan yahay la yiraah, wasaaradda sportiga dowladda federaalka wasaaradaha ugu muhiimsan ee ka tirsan tahay. Dowladda federaalka ahi waxay ka talisaa ama ay federaal u tahay intaasoo maamul. Ciyaartooydan aniga waxaan aan aad u danaynayaa inaan ogaado xaggee laga soo xulaa, seesa loo soo xulaa. Insha allah waa isku dayi doonaa inaan Khadiija kala hadalno markana lagu wargeliyo inay qadka ku jirto. Saaidan la tahay lagu soo xulo. Haddaan ku horumaro runtii ciyaaraha sida hadda ka muuqda ciyaartooyda ka qayb gashay Soomaaliya olombikada waxay u badan yihiin inaysan ku imaanin wax qualification la yiraahdo, macnaha ama saacad aan kusoo ordin ay tahay un keliya ka qayb gal. Taasna waxaa cadeyn u ah gabadha Maryan orodkii ordaysay afar boqol ayuu ahaa, afarta boqolna waxaan ognahay in markaasi aysan East Africa oo dhan aysan ordin, maadaama dadka loo baahan yahay dhisan wadamadan waxay midda kale orodkani waxaa hore u orday Samsam oo ayadana olombikada ee London ka dhacaysay 2002 Maxamed haa way oroday. Wixii natiijo ay ka keenteen waa aragnay in markaasi aysan orodkan ayada ku habooneen. Marka taas darteed waxaan isleeyahay olombikada in lagu yiri oo kaliya booskan ayaa banaan iska gala, aysan markaasi wax qualification aysan u ahayn. Taas ayaan aniga aan dhihi, inkastoo aan jeclaan lahaa inaan Khadiija markay soo gasho aan weydiino qaabka ay ku gashay afarta boqol. Laakiin hadda maxaad markaa aragto orodku orday runtii wuxuu keenay natiijo fiican? Wax yar raali ah oo qaldkii telefoonka mid baa la helay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halo, asalaamu calaykum. Ani horta waxay ila tahay horta marka horeeto sidaad labadiinaba ka wada dhawaajiseen Maxamed iyo gabadhu midna aad maalah mana la saari karo, intay kareen way sameeyeen inay tagaan inay ordaan natiijadu meesha rabto ba gaarto inay eed kasta aad ka istaan. Haa, iyagu horta wax eed aan maba saari lahaynba, eedda dhan waxaan dusha ka saari lahaa dadkii soo xulay siday rabaan baa usoo xuleen. Tan labaad, dowladda federaalka ah wax eeda kuma yeelan karta iyaduna, maadaama xiriirku uu u madax bannaan yahay soo xulista iyo taabagelinta hawshan. Eedan dhammaanteed mas-uuliyaddeeda waxaa qaadanaya horta xiriirka. Xiriirkana waxaa la rabaa eedan inaysan u qaadan keliya dhaleecayn, dhiirigelin inay u qaataan. Anagu cidna ku xadgudbi mayno, cidna maaragtay ma rabno inaan shaqsiyan u ataagno ama aan ku wax yeelano. Laakiin waxaan rabnaa inaan muujino halka aan ka dabacsannahay, sababto waxaa guuldarrada waxay ku bartaa guusha. Si aysan berri arrintan usoo noqon,
magacii iyo sumcaddii aan ku lahayn caalamkana aysan hoos ugu sii dhicinin. Ayadoo aan la soconno xitaan in dadka qaar wariyaal qaar ay ku aflagaadeeyeen markii meesha Soomaalidu soo maraysay, oo annagoo heer intaas le ay ka gaarsiisnay maanta in saas ay caalamku noola dhaqmo, horta waxaana gaarsiiyey dad. Waxaan dhihi lahaa horta xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed waa inay si xaqa ah u soo xulaan dadka ay soo culaayaan. Sidaan ognahayba waxay xiriirkii horeeta ee kubadda cagta Soomaaliya wuxuu samayn jiray tartamo kubadda cagta xitaa orodka qofka markuu soo baxayo xataa wuxuu u baahan yahay waxyaabo fasil badan u baahan yahay. Markuu leeyahay samafalka hay-adaha samafalka laga soo arooriyay, runtii waxay ku dareensiinaysaa macnaha inuu qofkan haysanin qof garab ah oo iska socday. Britol hadduu Soomaaliya ku laabtana ay taas ka daran ku dhici karto. Anaa kuwata weli Cabdiqaadir, markaan soo qaadano saami allah naxariisto yarkii la ordaayay Cabdinaasir, runtii Soomaaliya ayuu joogaa 2008 wuxuu ku ildaranyahay Soomaaliya dhimirka ayuu beela sida lii sheegay, waa nin xanuunsan, qof sheegaya ama qof ka hadlaya ama qof daryeelaya ma lahan. Marka ayada lafteeda waa masiibo kale runtii ee Soomaalida, waa nin calanka Soomaaliya kor u taagay, haddana meeshaas ku dhibaataysan. Taas waa qodob kale oon ka hadli doono insha allah barnaamijka gadaashiisa. Maxaa yeele dayacaada, maxaa loo dayacaya ciyaartoydan? Hadda maxamed asoon tartankiiba gelin oo wuxuu sheegay inay dayacan yihiin tartanka wiilka asoon wali ordin ma wuxuu sheegay inuu dayacan yahay inaan laga warhayn inana haddana saasoo tahay tiin bana la socdo oo xiriirkii ka socdo oo xamar ka soo raacay oo ayaa la socda weli. Laakiin waxaan jawaab u raadinayaa sababtood adigu waxaa tiri ma eedaynaya dowladda, adna waxaa tiri waa eedaynaya. Anigu ha la eedeeyaan la eedeen ma dhahayo, laakiin dadka marka la soo xulayo saa adiga sheegtay koo degmooyinka gobol kasta inta degmooyin ka kooban yahay ayaa dadka la soo xuli jiray nooc walba sportiga laga rabo markaas oo wadanka uu go-aan ku gaaro inuu kaga qayb galo ciyaaraha caalamiga. Marka saas loo soo xulo goboladii dadkii ka soo baxay oo isku soo harharay ah haddana la tartan sii jiray halka cayaar ama halkii orod waxaa loo xirin jiray ugu yaraan 6 qofood ilaa iyo 10 qofood halkaas kaliya loo xirin jiray, iyagaasaa la isku sii dhufan jiray qofka ka soo baxa loo wixin jiray. Laakiin meeshaan hal wiil iyo hal gabar sanad walba laga bixi la'yahay aan ka qayb galna loo miya, waan ka muuqanna meesha miya. Haddee aniga ma rabo inaan wax eegay barnaamijkaygu uma ogoli wallaahi weerar shaqsiyadeed iyo waa ka aada oga erabaahasaata in runta laga leexleexda ma ahno, haddana inaan runta sheegna ku qasbanaa dadweynaha caadiga ah oo aan saa anaga wax ogaalna u ahayna waxay ku qasban yihiin inay runta jirto ogaadaan maalin walba telefishinada taagan. Xiriirka maxay tahay guddiga olombikada, xiriirada olombikada oo kala duwan noocu raba ha ahaadaana xog ogaal aan u nahay annaga waxaa lagu qaybsada qabiil, mid kasta qabiil gaara ah madax ka ah. Qabiilkaas gaarka ah wuxuu iska fiiriyaa ama tartan kula jiraa qabiilka kale xiriirka kale madaxda ka ah. Marka meeshiiba isboortigiiba waa la iskala baxayba nimanyo waxaaleedaaanaga le sport iska filanayna maahane. Haddaa si u fiiriso oo ilaahay subxaana watacaala ayaa dadka jannaeyo ama naare eh, haddaad si u fiiriso waxawaaba layskala baxba. Marka laba qabiiloo tartamaya sidee dad talgal ku abuur karaa? Halo, halo, asalaamu calaykum, telefoonka. Waalaykum asalaam waraxmat. Maasha allah, qadiija soo dhawo. Qadiija, qadka waxaa laga yaabaa inay iska go'o, inay iska xumaado. Marka adiga wax badan ma rabo inaan kugu hayo. Waxaad weli joogtaa maxay ahayd Riyo, soo maaha? Haa, si fiican. Okay, hal mar dadweynaha, inkastoon ku garanayno inaad tiimka madax u tahay, maxaa adiga waajibkaagu yahay oo tiimka marka maxaa ka tahay adiga oo olombikada ka qayb galaya? Bismillaahi raxmaani raxiim, anigoo ah
ان سوريس قديجة عالم داهر اهل قدومية ايرنك الصومالية عيارها فضل اهل ايرنك ميدا ايرنك قدومية بكر الصومالية قدر جريحا رباء الى الله سؤال اردك لغا كويديو اذكرات ايغا جوابتا هذا وقت انا سامحه قدر جهرت وحان رباء حرير اهان عيارتو الى مركة للصحرة وصل للصحرة انا روحانا لانها عيارة فضل waxa gudisana hay basketka booliga handballka bingaha kubada cagta waa tiin anaga laakiin waa shakhsi anaga waxaan qabnaa ciyaaraha eventiga markaas la soo weydiiyo boqol mitir laba boqol afar boqol sideed boqol kun iyo shan shan kun marka eventiga waxaa ku soo weydiinaya hadda meesha aad aadaysa caalamka haduu yahay in afrika haduu yahay garoonka iyo haduu yahay international oo caalamka waxaan u qabanaa annaga competition ayaan qabanaa waxaan wacnaa dhammaan ciyaartooyda waxaan leenahay competition kun iyo shan boqol ciyaartooda udhaysay hase u tagtaan waxaan u dhiibnaa garsooraha waxaan ka fadhiisanaa tarbuunka nin iyo naftiisa middaan weysha gidisnayd marka sidaba aan u jirnaa weysha gidisnayd kan saddex bilood ka hor ayaan telefishin ka soo fadhiistay oo aan leeyahay anigoo ah hudoomiye in soomaaliya ciyaaraha fudud ciyaartan waxaa iskale ummadda soomaaliyeed waxaan ugu fulaynaa dal iyo dilad dalka waxaan ku fulaynaa laba bilood kadib ayaan competition xamar ku qabanaynaa qofki kasoo qaybgali kara ha kasoo qaybgalo ilaa hargeysa ilaa iyo kismaayo diladdana waxaan dhahnay waxaan idiin ogolnahay haddaa jaamacaduu orodaan iyo haddaad ciyaaro kaloo local ama gobolkii aad joogtaan aa u orodaan linkiga aad ku orodeen oo sax ah noo soo dira websitekaasaan galaynaa waa qiirinaynaa kan xamarka ordaaya haddaa ka saaca fiican tahay anaan ku kaxaynayna diladda in badan dad badan nagalama soo xiriirin laakiin dalka waxaa laga yimid hargeysa shan wiilaa ka timid badadweyn waa laga yimid nairobi waa laga yimid wiilkaan haddaa aan wadnay bishaba uusan joogin reer nairobi oo ahaa dadka nairobi ku qashto nairobi joogay marka saddex iyo afar kaloo nairobi ka timid waaysa iyagana oo lagu guuleystay competitionka marka olol markaa qaban jirnayd oo ahaa halfay sanadkaaneeta waxaan ka dhigmignay ee guddiga olimbikada naga codsadeen ogay duraan naga codsan in laba fays laga dhigo cunugu dhaawacni karaa wax walbaa dhici kara fays one iyo fays two fays one wiil ayaa ku guuleystay oo magaalada muqdisho ku hadda joogo ninkaan haddaan soo wadnay fays two ayuu noqday laba bilood kadib bisha ramadaan toddobadeedii haddana fays two yaan qabanay wiilkii horo kaalinta koowaad galay oo yaro xanuunsada competitionka uu ka qaybgeli waaye wiilkan oo kaalinta labaad ahaa ayaa ka qayb galay oo kaalinta koowaad maqday laba wiilo nairobi ka timidna labaadii saddexaad ay maqdeen sidaasaan ku cunaa marka anaga soomaaliya manay ka dhexaysaa okay qadiijo waxay halkaas kaa qabtaadoo raalle wada wata walaal gobollada kale ee waddanka ma laga soo xulaa ciyaartooyda intaasaa rabaan ay ugu noqoto bes ciyaartooyda labaday kala tahay ciyaaraha gobollada markii la xulaayo ayaa gobollada laga keenaa iyo maamul waa garanaysaa waagi hore barisamaadkii loo dhaqmi jiray ciyaartooyda waxay ka imaadaa gobollada waxay usoo gudbaa naadiyada ayaa ciyaarihii gobollada markii la qabta naadiyada kaabta naadi ayay ku magacaabayaan sida horteedaa jira heeganaa jira iimaana jiro dabcia jira afrika ayay weysaa jirto ayaga ayaa qaadanaya ayaga marka waxay usoo gudbaayaan qaran maahi gobolku qaran sharciga ma qabo mana aha gobolka wuxuu usoo gudbaayaa magaalada muqdisho naadiyadeeda oo seriacaada seriacaada markuu noqdana competitionka oo internationalka uu ka qayb galaya aniga hadda kula hadlaayo nabiis waxaa keeni bismaayo anigoo utagay in ciyaaro fudud meesha ka soo hadda markaa muqdisho ku laabta waxaan jeclahay guddi anaga naga mid ah inay puntland ay tagaan ama jubbaland anaa tagay waxay tagayaan koonfur galbeed galmuug waxaa rabnaa ciyaartooda in laga soo wado qadiijo ciyaarihii gobollada haddaad xasuusato markii la qabtay iyo marka olombikada laga qayb galay
وقت بدن مدحيه مرك وحا الا هذا ربا ان فهمه غوبلداس هدي لغا سو خره غوبلدا ميونه اهي ان اسكو سي دفتو هدي غوبلدا عيارتود لا ارك ان اسكو سي دفتو ما مد كلا اما 400 متر ويل يا 400 متر غبر لهي ماشا الله تكنبا واخ كلا لا ما انا انتجن مرك سي كو دخداي سي غوبل لا لغا سو خله الا غوبلكي هدي حدا غوبلدا عيارها دمادين اسلام مركي اولمبيكدا اولا لا اهد حدا انا قلدناي وأتى دبا الله عقدي جلوس وعشرة دمبم قشحة عين كلام من ملاينا هيا دبا هذا الكلام حد كتير إن رحتي وتسؤال شيء عن ربينا ودي إن أذيك حتى ودي استوقت كوكو أي إن وقتك وحمودا إن سيدا أيضا حتى كده واجسي إن سيدا بالكوري سوفري ستي كهذا شيء مرك وقتك لدياري ووقتير حتى هدي لصوح ولاي إن ويران وحلو بين عياري هن كان إنه سنة ويران ملك حريصين هاي سنة مهمة أنا كبار ومرك ويران سنة عند حيس اللي بدأ أولمبيك من حريص ترتمعي هدي هل سنة كوكو ضعف أو حاجة ويران سبع سنة ضعف كلها إنه حريصنا هذا مرك هدي ماشي وحا كم وقت إن مدد إياد ويرتها سدح بلود وقفك حتى سفر كي وكي إما ذي ترينين كي أصلي نافكي سوحو كشي إنه تاو برابا لهين إن مرك تاسو حكو عدين سماش وقت بغن إنا لقلينين aan inkastoo aan jeclaanayn inaan soo laabato in barnaamijka waa la raadinayaa qadiijo waxa halka sabax kaaga soo baxaysa aan aamina hadalka qadiijo marka aad u fiiriso inuu sa jirin horta xiriir toos ah oo u dhaxeeya ayaga iyo gudiga olombikada ayagu qaban qaadinayay oradkan maadaama ay tiri saddex bilood ka hor aan soo faray saddex bilood qofna lagu ma diyaarin karo saddex bilood lagu diyaarin karo u baahan yahay daryeel caafimaad wuxuu u baahan yahay inuu ordo oo jirkiisa diyaariyo wuxuu u baahan yahay meelo kala duwan oo ku ordo waliba si hawada sababta hawadu u socdo iyo hawadu ka tagay farqiga u dhaxeeya wuxuu u baahan yahay xeebta lagu ordisiyo wuxuu u baahan yahay beero ku buuraha ku ordo wuxuu u baahan yahay inuu meel caadi ah ku ordo inuu la qabsado sababta qofku neefta u qaadanayo in la yaqaano in xitaa tartankan aan iska geynin madaxa geey uusan noqonay uu noqdo maaragtay tartan aan uu qofku u diyaarsan yahay tan labaad hadda usoo noqdo hadalkii ahaa waxa loo aruuriyay lacagta tigidka sida loo ognahay olombikada waxay ku bixisaa qarash cid walba kasoo qayb galaysa wadan walba kasoo qayb galaya olombikada caalamiga ku bixiya qarash baa lagu bixiya marka ayada lafteeda sharaf dhaca in la yidhaaho hay-adba wax loo weydiiyey ma aha qaxooti meel ku xareysan waa nin qaran matalaya hadaa dadweynuhu wax aruuriyaan dhib maba lahane oo wadan iska burburayaanba mahay laakiin qarashkaas in laysu weydiiyo waa taa maxaa lagu bixiya haddaba tiimka hoteelkiisa iyo cunadiisa iyo diyaaradihiisa waxaan ogaynayaa sidii maxamed inaan loo ururin mida kaleeta haddii olombikada ayaga laftirkooda ay sheeganayaan dhaqaale dara inay jirto waxay u samayn karaan ciyaartooyda iyadoo muddo fiican intay u qabtaan akoon ay u furi karaan ee dhihi karaan soomaalida inay donation u sameeyaan ethiopia haddii la geeyay ama kenya training uu ku sameeyo tababar lacag saas u badan kuma baxayso qof kasta soomaalina wuu jecel yahay in markaas soomaaliya horumar ay gaarto haddii $1 xataa akoonkaas uu ku shubo ciyaartooydaasi waxay ka dhigi kartaa ciyaartooy birtool runtii natiijo fiican keeno hata dadweynaha wixii hadda gadaal nagala qabsaday ama hadda dhow telefishinka shiday waxaanu ku guda jirnaa barnaamijka bandhiga aamina telefishinka kal sanad ka daawanaysaan waxaanu ka hadlaynaa waxwey guuldarooyinkii olombikada sanadihii ugu dambeeyey naga soo gaaray bal waxaanu isku dayaynaa inaanu meel saarno sababaha guuldarooyinkaas ay noogu dhaceen inkastoo waxba xugna ay bayihiin laakiin qaran burburana aanu waxba inaga burbureen sportiguna uu la mid yahay waxyaabihii kaabayaasha muhiimka ah la burburay dowladnimada ay tahay laakiin haddana sidaadaanu guuldarad hadda 2020 waxaanu tegaynaa olombikadii kalaa la qabanayaa jaban baa lagu qabanayaa haddana mid 2024 mid kalaa la qabanayaa bal sanadada dambe tali maguma dhacday seen uga sii tabaabishaysan karnaa insha allah talooyinkaasuna waa dambeeyaan inkastoo dadkii aanu telefoonada ku rabna sidii aanu u rabna aanay noqonaynin haye arintan xogogaalka aanu u nahay ee ah isboortigiiba haddii qabyaarad lagu labo maxay idinla tahay inay soo bixiso runtii isboortiga waxaan ognahay inuu yahay kii qabyaaladda burburin lahaa isaga laakiin haddii isboortigii qabyaaladda lasoo geliyo runtii taasi waa runtii waxay siinaysaamaha kan ma raba inaan qalwareejiyo barnaamijka laakiin xogogaalnimada annaga aanu u nahay ayaa ah in xiriirada ay qabaa'il la kala qaybsadeen xiriirkaas reer hebelaa madax ka xiriirkaas reer hebelaa ka xiriirkaas reer hebelaa ka xoraa waxay muddaa ma isqabanayso runtii waxaa fiican qofka ehelka u ah runtii hadda inta waxaa joogay axmed nuur seega rushka waana la taliyaha olombikada runtii mar aan wareystay wuxuu sheegay inaan lagala tashan xataa
ان دتك سيدا سو كلا اتاها او قبير كو اه ان وي هبوند ان لغلا تشت ان عيارا سيدا نو كلا تمركي ميل اده ترتن way aragnimo badan ayaa laga heli lahaa in sidoo kale wuxuu jiraa wadanka ingiriiska waxa hata suurgal ah leedahay waxyaabo badan inuu markaas ka kabo in waxa islaada mararka qaar ruuxi in dad gooni ku xirxiran yihiin in ma furfurno dad qurba joogta loo qabay goorba lagu qaaday ayaga dadka dibadda ay joogaan waa sax aamina horta in waa wax cad oo Soomaalidu ogtahay Soomaalidu waxa ku maamadaa rusheeg waa aabsheeg laakiin rusheeg aabsheeg ma aha rusheeg waa qayrsheeg dani kaani qabiilkiisu uga faa'iideeyna wixii meesha ka soo galay maray qaran waxba kama gelin ee ninku markuu qaran yahay ayuu qaran wuxuu qaban karaa qofka hadii qarannimadii iyo qabiilkiisa kaga darsan tahay ee horumar ma la gaarsiinayo ee waxan dib u dhac ahayna ee aniga in gaaris ma umaleeyo ee dawladda federaalkaana ama si cad ha u sheegto ha tiraahdo ee federaalka waayo ee qabiilada lagu qaybsanaya sportski ama ayadu naftida ha soo fargeliso oo ha qaranayso oo maareeyo dadka قد تلفنا سو قال السلام عليكم السلام عليكم سو دغاو خديجه من سمعت امنا الو ان اوغا خديجه امنا ان شاء الله اسكو داي دونا فرسمي كان كان سرا ادريس هدي اد هلي كرينو ان شاء الله ادريس هدان هلي كرينو يا بلا انا سو اسكو داينو qadiyo waxa laga yaabaa in telefoonka ku yara xumaadaha waa sax aamino marka waxaan dhihi lahaa in dawladdu way u jeedaa waxba kama qarsoona inkastoo ay lafteeda teedii haysato oo howlo badan ku furan yihiin haddana way awooddaa oo waxa jira moogtahay xiriir u gaar ah sportiska ha farageliyaan dadka u ehelka ah sportiska muddada uu ku soo dhex jiray ugana wanaagsan dadka hadda ku jira asalaamu calaykum alaa salaamu calaykum alaykum salaam wa rahmatullaahi wa barakaatuh ay idris soo dhow soo dhow aad iyo aad idin salaamayaa aamina adiga iyo wiilasha kula fadhiyada aad baan idin salaamayaa barnaamij siyaasadeedkeen aad baan ugu faraxsanahay idris adiga oo mahadsan maadaama muddo lagu raadinayay waaw hawsha baan ku soconaynaa hawsha baan wadanaynaa waxaan ku weydiiyey haddaad barnaamijka hore dhagaysanaysay haddii kaleba waxaa taa wariyo madax bannaan oo badanaa ka aalaaba ka faalloodan amina idris maahan waa qof kale taa yihiin ma qof kale halow halow maxaa dhihi lahayd adigu madaxweyne caadi aa taarta mise sborti waad ciyaartaa oo waa aniga waa dhibaantaa maya mawaaja soomaaliya lahayo arrinta iyada adiiladeeda qabi oo ka xun baan ahayd dunyada kamid ah haya wax kasta iyada maan korka ka saarnaa wax kasta waxaa weeye guldarada nagu dhacday dowladda soomaaliya iyo xiriirka olombikada soomaaliyeed baa mas-uul ka ah deegunta inaa la sheegaana fiican waxaa hadda leeyahay olombikada soomaaliyeed waa ka madax bannaan yahay kana madax banaan kara wasaaradda sportiga hoos tagaya qaran iyo alan iyo ciid buu qofka ku ordaya marka waa hay-ad qaran in lagu in wax looga qabtaa lahayd oo lagaga qaybgalo waxaa horta aad uga xumaa 8 qof in meesha loo diro waxaan rabi lahaa dawladdu inay xataa 50 qof oo taageerayaala tibdhada intay ka biciso oo dadkaas u socodiyo calamada u taalo xataa lagu daro may dhicinin waxaan ka xumahay laba qof inay soomaaliya dhan ay matalaan keliya waxaa la heleyey cayaaraha fudud oo kaleeto boqolka dablaha ordahaya weesha labada boqol ordahaya weesha boqolka ordahaya kuwa shanta kun ordahaya in la baryo ahayd laakiin waxaan dareemayaa inaan sidii ku habboonay loo marinin dadlay kasoo qaqabtay waxaa la rabaa boboladu xataa orodada waa ku kala fiican yihiin soomaaliya deegaanadu waa ku kala fiican yihiin
in ummadda waxay hayaa bandhigyo badan iyo maamul goboleeyada Soomaaliya macaa Soomaaliya in loo gudbiyay marka waxaan moodaa meel in laga soo qabtay oo sharafti Soomaaliyaba dhowr qof lagu soo qoray marka waxaan ma aha in la qabiileeyo la dhaho reer iyo lagu qabiyo sportiga bulshada Soomaaliya Soomaaliya waxaan rabnaa dalo caalamka adduunka isku soo saaray inaan ka qayb galo marka arintaa darbaxnahay waxaan u sheegayaa dowladda Soomaaliya iyo xiriirka Olombikada Soomaaliya iyo wasaaradda sportska inaysan maalin dambe ilhaanada noocaasa lagu samaynin haddaanaad buuxin karayn kaalinkana waa inaana garoomar cadiyar aan la tegin ama siday tahay aan uga qayb gala oo lala istaagaa dadweyne iyo dowlad waa mahadsan tahay walaal aad baa u mahadsan tahay dadka kale marka jaaniska siinayna mahadaa kaa gaadha talagaada aad baad u mahadsan tahay halo asalaamu calaykum waalaykum asalaam aamina waa ku maqlaa si fiican halo walaal magaca idris waa idris cabdulqaadir aw teesa kula hadlaya maanta waxa waaye dad laba qofoon raadinaya inba aan ayaa sida ninka shabakada ku daystay badda oo malaayiga raadinaya kale aan ku noqday haye bal adigana waxaad qabtay walaal meesheed bal maxay kula tahay xalka inuu yahay barnaamijka aadan u daawday runtii ragga studiyaha kula faliya ayaa barnaamijka si fiican u falantay oo ka wada hadlay dulduleelan badana ifiyay laakiin waxaan doonayaa aamina inaad fursad yar ii siiso inaan qodobo yar dul istaago haye waxaa jira aamina muuse weyliye horta saddex arrin ayaa meeshan isduu saaran soomaalida qofka markaad wax ka sheegto badanaa waxay u maleeyaan inaad dacaydeynayso laakiin waa dhaliil dhaliishinu markasta hadday noqoto mid mugdiga toosh ku ifinaysa waa mid wanaagsan marka anigu dhaliishaan qabaa waxay tahay saddexda arrimood waxay tahay dayaca ciyaartooyda isla xisaabsan inuu jiro xagga tababarka marka dayaca ciyaartooyda oo kale waa laga hadlay oo cabdinaasir kaneeca kamid ah saamiyo yuusuf oo cumar ay kamid ah iyo samsam iyo maxamed oo iyagana ingiriis iska dhiibay labadii wiilkii gabadhiina hadda brazil loogu maqanna waa wiilkuu tuu xanuunsaday gabadhiina wax keeni weysa isagana wax keeni waay taas waa labada hosbanaan laakiin middaan rabo inaan dul istaago waxay tahay aaminay isla xisaabtan inuu jira ayaa meesha muhiima waa inaan dadkan la xisaabtanaa ma aha keliya xiriirka in eedda la saaro laakiin waxaa muhiimsan isla xisaabtan inuu jiro isla xisaabtan guud waxaa ka mid ah cabdinaasir kaneec oo kale olombikada soomaaliyeed olombikada oo internationalka ayuu calankeenii geeyey uu ka qayb galay maanta wuxuu ku xanuunsanayaa magaalada muqdisho aaway yaa loo xisaabtamayaa saamiye iyadana maxaan ku yidhahdaa iyadoo daryeel weysay ayay badii goshay ayay badii gashay oo ay geeriyootay yaa lala xisaabtamayaa geeriyadeeda samsam iyo maxamed iyagina waa isdhiibeen wiilkii waa kare isla xisaabtankaas inuu jiraa muhiim ah mana jirto wax ka jawaabaya oo dhahaya saamiye annagaa eedeeda qaadeeno kaneeco annagaa caafimaad dibadda u qaadeeno waxyaabahaasaa jira tan labaadoo raba inaan markaan kasoo gudbo qodobka isla xisaabtanka xagga tababarka waa idinkii ka dhawaajiyay laakiin waxaan rabaa inaan wax yar kul istaago ninka hadda guuleystay tartankii oo wiilkii maxamed daawud ka qayb galay ninka guuleystay magaciisa waxaa la yihahdaa hagos ethiopian waaye bal waxaad eegtaa tababarkiisa markaan wax yar kul istaago buuraha china ayuu kusoo tababarinayay muddo saddex sanoo waa buuraha china isagoo ka tegay ethiopia ayuu china aaday xaggaasuu ku tababarinayay mo farax isagana isagoo ingiriis ah oo tababar caalamia helaya ayuu intuu baxay ethiopia aaday bal way isdhaafeen u fiirso annagii waxaa hadda maamada ka maqlayay waraysigeeda in saddex bilood dadka ku qaaday ma caafimaadkiisaa la baarayaa ma nafaqadiisaa laga fikirayaa ma maxay tahay aawa trainingkii ataa hadda aniga waxaan la sheekaystay habeen hore waxaan la sheekaystay isaga laftarkiisa orodyahanka la sheekaystay maxamed daawud wuxuu igu yidhi markaan meesha istaagay saddex iyo labaatankii kale ee nin aan la tirsamayay kulligood waa yaabu dhahay your credit is low la tartanno waa wax oo qiimo leh nin oo ingiriis oo saddex biladood isku xita qaada laakiin waxay tahay dhaliilaha jira in xiriirka kubadda cagta soomaaliyeed ama xiriirka olombikada ama guud ahaanba ciyaaraha fudud taas waa dhaliisha meesha aan rabo haye
waaya marka talada markaa soo koobto waxa laga yaabaa telefoonkeena haddana marka kale ma aad noo dhibo moogtahay hod ka baxdo adoo israacsanaya taladaada dhan markaad ururiso maxaa ku talin lahayd ilaa afar sano kale hadda naga xigta maxay tahay markaanu ka qayb galayna ciyaaraha ka dhacaya jabaan maxaa ku talin lahayd si aan sida wejiga weji ka qurxinsan meesha ku tagno waaba baxba waxaa laga yaabaa inaanu waxaaka ka maqan haye idris hadalkiis maxaa idin kaga baxay waxay ila tahay horta amina idris wuu ka hadlay wuxuu uga hadlay siday ahayd xiriirka fudud ciyaaraha fudud ayaana eeda leh maadaama horta aysan ka fekerinin waaismaqlaaudiyaarsan yahay caafimaadkiisa dhaqaalihiisa ku bixi lahaa qofku daryeel u baahan yahay dadka uu la ordaayo mufaar haddii aad daawatay barnaamijkiisa haminka oxygen ku seexda sambabadiisu ay aaryo fiican qaataan u furnaan wuxuu kaloo sameeyaa sida uu idrisba ka dhawaatiyey ethoopia tagaa tigid u goostaa hotel u tagaa buurahaasa lagu ordisiya maadaama hawadaasmarka dadka saas loo dhaqaaleeyey waqtiga la geliyey macalimiinta u qaaskaa loo sameeyey diyaaradaha loo sameeyey cuntadoodii laga fekeray caafimaadkoodii laga fekeray wiil saddex bilood lagu soo qabtay stadium conis oo intaan ognahay cabirkiisu yahay lagu wareejiyey markuu wareysiga bixinayena wuxuu sheegay in uu walwal qof horta walwalayo gool ma gaari karo qof niyadcabsanaya oo ugdhahaya hadda maa lagu dili doonaa xaafadaadii waxaa kaaga soo baxaysa waxaa meeshaas kaaga soo baxaya marka inuusan helin daryeelka u baahnaa oo ahayd in gurigiisa laga soo qaado tababarka la keeno tababarka laga qaado maadaama uu yahay nin qaran dhan matalaya in gurigiisa lagu celiyo masna haddii taasi dhici lahayd ma walwaleen muusa dhaheen gurigeyga marka usii socda waxaan ka cabsanayay gurigaaga nabad ma ku tegi doontaqofkoota cabdiqaadir adaa kuota marku uu tartan rabo inuu ka qayb galo labada shay ugu dhibka badan waxay tahay marka horeeta horta inuu nabad haysto qofka facilitygan inuu haysto waxaa usoo saddexayn karo in familigiisa dhaqaalo ku filan ay haystaan isaga xataa waxaa laga yaba inuu family leeyahay qofka noloshiisa familkiisa wax masayn karaa oo gadaal reerkiisa ka baahan yahay marka wuxuu ku fikirayaa in gurigiisa ku laaban doono kow wuxuu ka fikiraya facilityga uu ku aalamintela yarka xataa tartanka waxaan ku aragnay isagoo bacad isaga ordaaya facility ma aha markaas inteeda kale familiga qoyskiisa wax muu u haayaa noloshiisa ma haayo waxyaaba badan ayay u baahan tahay in olombikada ay fiiriyaan laba qofood hadda ciyaartooy waa nagu yartahay sida ay ayadaba ka dhawaajisay in qadiijo in markaas loo baaha tiam badan oo konton qof gaarayo markaas xataa qofka waxay siin kartaa dhiirigelin markuu arko garbihiiso ciyaartooy badan oo bilado qaadayo socda isaga xataa wuu dadaalaya cabdiraxmaan adaa kuwatee waa ognahay sportska qofku markuu wato uu cayaarayo muruqaa boodi karaa wuu dhaawacmi karaa baagaab xitaa maysa wadan qof kaleeto maxamed haddii maanta wax ku dhacaadaktar ayaa ku jiray laakiin isaga aftikiisa cadeyn fiican umasii heeno laakiin sideedaktar ayaa ku jira meesha waxaa laga yaabaa in ninkan maxamed sida olombikada hadda waxay kusoo qeexeen ama ku jiroba waxa la yidhahdo marketing commission ay leeyihiin marketingkaas ma u waayeen xayeysiin xataa shirkadaha ma ugu waayeen ciyaartooyda markaas mataleyso inu xayeysiyaan ama shirkadaha ganacsatada waaweyn in fulaanado lagu xayeysiyo markaas isagana xataa bisha $1000 haddii shirkad siiso markaas usuurageleed in markaas hamigiisa uu dago waana usii socon leed xataa markaas ma laga yaaba inuu wadamo kale iska diido uu laaman lahaa markaas wuxuu ogyahay contract wuxuu haystaa heshiis oo markaasi dhaqaale soo galaayo marka waxyaabahaas xataa dhanka marketing olympicada waxaa umaleynaa inay aada ugu jiifaan waxaa laleeyahay waqtiga soo gaabi ayaa laleeyahay taamka waa ayaa naga dhammaanaya laakiin talada guud markaan soo koobno wiilaliyo talada guud ee barnaamijkan kasoo bixi karto maxay tahay aniga waxay ila tahay horta maxamed wuu tegay meeshii horta inuu soo noqonayo in kaletaan la ogeyn ba meesha kuwii horeta mareen hadduu maro waa gaarkeeda weji kale haddii uu yimaado maxamed oo soo noqdo maxamed daryeel ha la siiyo afar sano soo socotana tababar ha loo sameeyo caafimaadkiisa ha laga war helo meesha ragga ku tartami doonaa ay tegayaana haddii aan la geyn karin meel ka sokayso xitaan ha la geeyo maadaama kenya ka yimid kenya ethiopia waxba iskuma jiraan maryana sidoo kale maryana sidoo kaleeto
وتا أنا واحد ده لا إن ترتم ما دام استعبد قدر ما سامسونج ولا جوكتا هذا سامسونج ورئيس جي في أو إس إس سامسونج لا بد كنا لبيه طبعا كي كقيم شو واحد تري واحد ربع إن أنت ببرتو أو مالين أن أودن كي جي متر صح أنا نفتر كذا حديد يرجل الله شيء اللي وده كان جوكتا فرصة بلاها هي ستا كنت ببرتو ما كقيم جري كرتها سائلته ما كقيم جري كرتها سائل من سنة إن سيدات لسه عتبة آمنة ترتم هذه هذا سعودي بن dadkii ugu badnaa ee ka soo qayb galay oo hal asal ka soo jeeda Soomaaliya ahaay ooga dadka soo galay waxa ay tartameen oo dhigiiba ma wiil kale ma soo galay lix wiil baa soo tartantay een mid kale ana inay ka soo aruuriyaan gobolada laba hata sidis baa waxa sidis baa dad waxa loo sameeyay ayaa 200 isku koobay een 400 ma xaqiiqo marka loo bixiyo waxaan dayn lahaa in xiriirka inay ka soo xulaan gobolada oo dhan haddana inay bilaabaan inay soo aruuriyaan gobolada degmooyinka tartan ay u qabtaan iskuulada hata ay ku soo beeriyaan tartamo oradada ah bootinta dabaasha miiska wax kasta oo ciyaar aan wax ku heli karno hadii aan wax mid ku weyno si mid kale aan wax ugu helno een taas aan dhila ugu dambeyn waxaan dhila olambikada hadii la dhaliilo dhaliishaha qaataan dhaliishaha hadaad qaadato wax badan oo waxaad heli kartaa oo faa'iido markaas ama horumar ayaad gaari kartaa okay aniga barnaamijka soo gabagabeynaya talada guud ee barnaamijkan guud ahaantiisa kasoo baxda waxa waa natiijadiisu in xiriirku sidoo isu dhaamo in haday qabyaalada jirto meeshan laga saaro aniga maxay tahay xafadii xamar oo kale tahay xafadii wadanka oo kale tahay gobolada wadanka oo kale oo gaamiyay kooxada xukunku ay soo jireen oo kale ee sportiga isma qabtaan sportiga ay qabyaalada isma qabtaan halku dhig sporti saajir oo weli nool oo ah maxaa lahayd jir caafimaad qabta maskax awaa maskax caafimaad qabta gasha maskax caafimaad qabtana qabyaalad ma bageli kartaa maskax haday caafimaad qabto qabyaalad ma iman karto iska daaya waxaas waa lagu hodmay wadankii oo dhan baa ku burburay qabyaalad haday jirto dhexdiina naga saara xiriirada kubadda sidoodo mid ku doona ha ahaadee isxil qaama oo ogaada idinka kaliya meesha inaadan ka talinin oo annaguna ah dad doonuuna ay sharafdu iyo sumcad doonayaan haddaadan lacag haysanina hadda iska sheega wadda kale markay abaar ka dhacdo waa loo gurmadaa waxaa tiraahaan loo gurmada haddaa farsanaa ka dhimay olombikada intaas waa la sii aruuri karaa wixii oo dhaqaalaha loo baahan yahay laakiin inaad idinkuna dadaashaan maxay tahay dadweynuhuna ay moral support siiyaan oo niyadda dadka ka taageeraan hal insha allahu tacaala barnaamijkii bandhiga aamina ee ka sheekeynaya guuldarooyinka olombikada maxaa gandaha inoo saray maanta waa naga intaa kulli mintaana ka bixin waxaan u mahad celinayaa cabdiraxmaan daacad cabdiqaadir sigad khadiija oo hogaaminaysa tiimkeena oo rio jooga iyo idris altas oo ah wariye madax banaan oo sportiga iyo ninkii kale isagana dadweynaha ka tirsanaa na soo wacay waxaan raaligelin siinayaa dadweynaha kale qadka telefoonka isku dayaya inta soo geli waayay barnaamijkii toddobaadka intaan nooga egyahay intaanu barnaamijka lamida ku kulmi doonno waxaan u dalaalnahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu